labada madaxweyne hore aniga qadarin badan baan u hayaa waa laba xil dhibaan marka de waxii ahayd maanta inay inta yimaadaan halkan ay ku ay ka codeeyaan oo reeyigooda ay ka dhiibtaan in kale oo la bedelayay waa laga daayay maadaama la arkay inay dad badan oo mucaaradka ka mid ah ay soo jeedintoodu ay xagga u badneyd waxaan rajaynaynaa inay ayaguna ku qancaan afartan cutub ee la ansixiyay ee ku saabsan sidii doorasho qof iyo cod loo aadi lahaana laga howlgalo marka hore ummadda soomaaliyeed meel kasta joogto waxaan isugu ambalyeynaynaa bisha barakeysan ee ramadaan رمضان مبارك إلهي أعماش يدلك الله أقبله الله نجوا ورها يا مساكين مانتي طبعا وها برلمان الصومالي اللي بدي يسقوا له أنسحيان أفرت عتوب يقول رئيسي الدستور وهي نكو أنسحيان قد أغلب يده أو لبا سدح ميلاد لبا عتوب يدن يدستور كده مستر كيس وحكورة يسند الدستور كوحال أنسحيه كملجار كألبا كن لبيه طبعاً إلى مانتي أو لقي جوجو لبيه طبعاً سنانا baarlamaanka waxa laga sugayay dhameystirka dastuurka dhameystirka dastuurku wuxuu ka kooban yahay laba qodob qodob wax weeye in la qurxiyo oo la toostoosiyo oo wixii iska hor imaanaya laga bixiyo qodobana waxa weeye in wax laga bedelo qodobada ku saabsan habka dowladnimada sida ka warhaysan soo jeedinta koowaad waxay ahayd in dalka loo raro nidaam madaxweyne oo ah madaxweyne ku xigeen mucaaradka iyo dad badan oo dood ka keenay soo jeedinka keenay waa maqlaysan qaar badan soo jeednadoodii ayaa la qaatay waxaana la qaatay dalka in lagu dhaafo oo lagu hayo nidaamkii ra'iisul wasaaraha waxa uu la soo kordhiyay in dadka Soomaaliyeed ay madaxweynaha soo doortaan sidaas oo kalena dadka Soomaaliyeed ay soo doortaan golayaasha golaha shacabka iyo golaha aqalka sare doorashadaas oo qof iyo codka ah waxaa loogu talagalay in doorashada dadka loo dhaweeyo laakiin nidaamkii kale oo la bedelayay waa laga daayay maadaama la arkay inay dad badan oo mucaaradka ka mid ah ay soo jeedintoodu ay xagga u badneyd waxaan rajaynaynaa inay ayaguna ku qancaan afartan cutub ee la ansixiyay ee ku saabsan sidii doorasho qof iyo cod loo aadi lahaana laga howlgalo aad iyo aad baan isugu wada hambalyeynaynaa shaqadii halkaas ka dhacdana shaqa transparency ahayd ilaa maaragtay shaqada madoobana maasha allahu insha allahu ku bixi waayo waa mahadsantihiin dhammaan shalay farmaajo iyo sheekh shariif oo saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in wax halkan ka soo baxa maanta aysan ayagu aqbalayn ama raallika ahayn maxay taas ka dhigan labada madaxweyne hore aniga qadarin badan baan u hayaa waa laba xil dhibaan marka de waxay ahayd maanta inay inta yimaadaan halkan ay ku ay ka codeeyaan oo reeyigooda ay ka dhiibtaan laakiin sideeda hal midaan idiin sheega xildhibaan kama cod badna xaaji muuse suudi waa hore sheegay marka xildhibaanadu waa isku faxe xildhibaanadu ha is-aaminaan ha yimaadaan amaasan yihiin abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada